waxaan oo wanaagsan dhamaal akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka jabhada oromada oo ku soo biiray ciidanka jabhada TPLF iyo dagaalo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Desi waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka jabhada TPLF oo duqeyn xoogan ka geystay oo cagta mariyay deegaanadii canfarta gaar ahaan deegaanada soon four ama soon afar waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka axmaaradii oo gam laga dhigay iyo boqolaal axmaara ah oo lagu dilay gobolka east waleega ee oromada iyo dagaal xoogan oo dhex maraya ciidamada qowmiyadda axmaarada ee gaarka ah iyo jabhada oromada waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Kenya iyo Soomaaliya oo maanta maxkamadda caalamiga ah ee ICGA ay kala saarayso xukunka maanta dhacaya iyo guusha cidda ay raaci doonto qodobada iyo qodobo kale oo caalami ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaa waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijkii xaaladda haatan ka taagan dalka Ethiopia ayaa u eeg mid haatan sii dhex muquuranaysa dagaalo xoogan oo markaasi maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya iyadoo oo haatan la sheegay dagaalada markaasi u dhexeeya ciidamada jabhada TPLF iyo ciidanka Ethiopia in markaasi yahay mid sii xoogan u bilaabmay haatan oo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu xooganaa ee abid markaasi ka dhaca dalkaasi Ethiopia haatan dagaalka xooggiisu ka socdo deegaanada waqooyiga wallo iyo koonfurta wallo dagaalo xooggan ayaa lagu soo waramaya koonfurta wallo gaar ahaan giraana ilaa iyo buuraha guba sida oo kale magaalada wajaale ilaa iyo hara ayaa la sheegayaa dagaalo lagu hoobtay inay markaasi ka socdaan waxaana haatan ay sheeganayaan ciidamada dhinacyada kala duwani in ay markaasi guulo xooggan ka soo gaareen dagaalkaasi wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ciidamada jabhada TPLF ay ku soo biireen ciidamada markaasi jabhada ee qowmiyadda oromada ee OLA loo yaqaano nawaaxiga magaalada Desi warbaahinta taageerta jabhada TPLF ee markaasi Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan warar badan oo isa soo taraya kuwaasi oo haatan ay ku sheegeen in ciidamada jabhada oromadu ay ku soo biireen ciidamada markaasi jabhada TPLF oo haatan iskaashi xoogan ay dagaalkaasi ka sameynayaan waxaana la sheegay inay dagaalka dhinaca kaga dhufteen markaasi oo ku soo biireen jabhada oromada oo markaasi ay haatan xoogga ciidanka TPLF ay sii xoogaysatay oo markaasi la sheegay ciidamadii dalkaasi Ethiopia in iska caabin xooggan lagu sameeyey waxaana la sheegayaa magaalo ka tirsan magaalooyin badan oo markaasi ka tirsan oo ku dhowdhow magaalada Desi inay haatan dib u qabsanayaan TPLF laakiinse dhinaca warbaahinta dalkaasi Ethiopia iyagu waxay sheegayaan in ay dowladdu markaasi horumar ka samaysay dagaalka waxaana sheegay in magaalada Marsa ay duqeyn xooggan u geysteen oo markaasi cagta mariyeen jabhada TPLF si kastaba ha ahaatee iyagu jabhada TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi weli gacanta ku hayaan magaalada Marsa oo warbaahinta dhexdhexaadku waxay sheegayaan marka inay jabhada TPLF magaalada Marsa ay haatan joogaan inkastoo magaalada gudaheeda aanay joogin la sheegay buuraleyda ku dhow markaasi inay markaasi halkaasi ku sugan yihiin dhinaca kale magaalada Gashiina ayaa iyadana dagaalkii ugu xooganaa oo dhulkaasi ka socda waxaana haatan lagu soo waramaya nawaaxiga magaalada Gashiina ilaa iyo degmada Ambasal ayaa la sheegay dagaalo lagu hoobtay inay markaasi halkaasi ka socdaan iyadoo labada dhinac markaasi mid walba u guul ka sheeganaya iyaguna dagaalkaasi wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray aaggaasi ayaa waxa ay sheegayaan haatan oo ay sheeganayaan ciidanka dowladda Ethiopia in iyagu haatan ay qabsadeen magaalada Ambasal iyo markaasi deegaano ballaadhan oo halkaasi ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Ambasal iyo Wagaltena ayay markaasi sheeganayaan ciidanka Ethiopia ilaa Wijaale markaasi inay qabsadeen waxaana dhinaca kale jabhada TPLF iyaguna ay sheegayaan inay guulo hordhaca ka gaareen oo markaasi ay deegaanada markaasi iyaguna ku teedsan Galtena ilaa iyo Hara iyaga oo sheegay dagaalkaasi inay ku qabteen askar badan oo markaasi ciidanka Ethiopia waxaa la sheegay maxaabiis barada oo Ethiopiana markaasi oo ciidanka federaalka Ethiopia ka tirsan
inay dagaaladaasi jabhada TPLF ku qabsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen markaasi inay jab xoogan u geysteen ciidanka Ethiopia. Ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ay leeyihiin markaasi ee labada dhinac ayaa marka qolo waliba waxay haatan sheeganaysaa inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada haatan ka socda marka waddanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada qowmiyadda Axmarada ee ay qabsadeen markaasi jabhada TPLF. Jabhada TPLF ayaa haatan waxa ay sheegeen in dagaaladii maanta dhacay ee saaka bilaabay ilaa iyo haatan socda markaasi ay sidoo kale ay guulo horle ay ka gaadheen. Waagaag dhinaca kale, afhayeen u hadlay jabhada TPLF ta Gataju Reera ayaa isna saxaafadda u xaqiijiyey in ay markaasi aanay jirin wax dhibaato ah ama khasaare oo ay gaarsiiyeen ciidanka Ethiopia, isagoo sheegay ciidamada Ethiopianka inay awooddoodii ugu badnayd haatan adeegsanayaan oo diyaaradaha daroniska iyo markaasi ay miciinsadeen diyaaradaha markaasi xagga cirka ee kalaba. Waxaanu sheegay inaanay haatan ciidanka Ethiopia ku dhicin inay lukula dagaalamaan oo ay ku soo badheedhaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen markaasi ee sarkaalkaasi u hadlay jabhada TPLF. Waxa uu sheegay in awoodda dhulka ay ka awood badan yihiin markaasi TPLF xagga Ethiopia, laakiin ciidanka Ethiopia, laakiinse marka la eego xagga awoodda ay haatan ciidamada Ethiopianku adeegsanayaan, ayaa la sheegay in ciidamadii ugu fara badnaa abid ee markaasi ay ciidanka Ethiopia howlgeliyaan ay haatan dagaalada ka qayb gelayaan. Waxaana la sheegay kumanaan kumanaan ciidamo ah oo cusub oo la tababaray markaasi in furimaha hore lagu soo daadiyo, kuwaasi oo lagu talagalay inay ku yaacaan markaasi oo ay sutida u qabtaan jabhada TPLF. TPLF ayaa iyaduna kumanaan la mid ah iyaguna tababaray oo haatan dagaalka ka howlgelinaya. Waagaag dhinaca kale, haddii aynu gudubno Oramadi iyo Axmaradii, ayaa ilaa shalay dagaal xoogani ilaa maanta uu dhex marayaa, inkastoo bilihii ugu dambeeyba dagaalkaas uu ka socday bariga Waleega, oo markaasi aynu hore barnaamijyadeenni hore aynu ku sheegnay xitaa in ciidamada gaarka ee qowmiyadda Axmarada laga hawlgeliyey dhinaca East Waleega ama bariga Waleega, kaasi oo markaa ciidamada qowmiyadda Axmaradu la sheegay inay u gudbeen dhinaca Oramada si ay uga hortagaan markaasi jabhada OLA ee Oramadu ay leedahay, kuwaasi oo markaa kusoo ruqaansaday oo kusoo socday deegaanada Axmarada. Haddaba ciidamada gaarka ee qowmiyadda Axmarada ayaa dhulkaasi la geeyey si ay markaasi uga hortagaan jabhada OLA, oo markaa iyagu doonayey in ay kusoo biiraan jabhada TPLF oo isku xidhmaan, laakiinse haatan waxaa la sheegay inay dadaal badan sameeyeen qowmiyadda Axmarada oo ka hortageen. Haddaba dawararkii ugu dambeeyay dhulka naga soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in jabhada Oramadu sidii la mooday aanay ahayn oo sutida ay u qabteen markaasi Axmaradii. Waxaa la sheegay boqolaal markaa Axmara in lagu dilay bariga Waleega. Waxaana sheegayaan markaa haddaba warbaahinta qowmiyadda Axmaradu iyagu in ay markaa ciidamada jabhada Oramadu ay si badheedh ah u dilayaan shicibka Axmarada. Waxaanay sheegeen in ka badan ilaa iyo 100 qof oo Axmara in lagu dilay dagaaladaasi oo shicib ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay si ula kac ah ay markaasi jabhadu u laynayso. Waxaanay sheegeen markaasi inay ka hortagi doonaan oo ay la dagaalami doonaan qowmiyadda Axmarada ciidamadeeda gaarka ah. Haddaba si kastaa haatee, waxaa la sheegayaa dagaal xoogan oo aan waxba la iskula hadhin markaasi, oo gacmaha la iskula tegay inuu ka socdo markaasi gudaha markaa qowmiyadda Oramada, gaar ahaan East Waleega iyo West Waleega. Waxaana la sheegay laisbeegsanayo oo markaasi isirhaan markaa qowmiyadda Axmarada iyo qowmiyadda Oramada ay isku laynayaan dhulkaasi. Waagaag intaa haddii aynu kaga gudubno xaaladda Ethiopia, ayaa haatan inta aynan u gudbin horta baraqaybteena kale ee barnaamijka, ayaa waxaa jirta inay soo saareen baaq Tigreegu. Waxay ugu baaqeen beesha caalamka, wadamada Maraykanka, reer Yurub, in Ethiopia dowladdeeda cadaadi saaraan oo ay ku cadaadiyaan markaasi Ethiopia dowladda, oo ay sheegeen markaasi awooddeeda ugu badnayd haatan inay adeegsanayso oo ay xitaa dib u weerartay gobolkii Tigreega. Waxaan idhaahdeen cunaqabateyn keliya iyo hadal waxa matarayo waa in tallaabo adag ay ka qaadaan markaasi midooda Yurub, Maraykanka iyo beesha caalamku. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii dadaaladii qaramada midoobay ay ku fashilmeen in qaraar xoogan ay marka golaha ammaanka qaramada midoobay isla ku raacaan oo cadaadis lagu saarayo dalkaasi Ethiopia. Waagaag Soomaaliya iyo Kenya ayaynu gudubne maxkamadda caalamiga ICJ ayaa haatan waxa ay bilowday
dacwadii ay soo gabagabaysay maanta ayaana lagu dhawaaqayaa haatan saacadahan aynu ku jirno ayay is dhawaaqistu bilaabmaysa waxaana la sheegay markaasi saddexda galabnimo ee saacadda heeg markii marayso in lagu dhawaaqi doono haddaba Kenya ayaa iyadu ka biyadiiday go'aanka soo socda waxaana sheegtay inay kaba noqotay dacwadaasi dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan marka la eego sida ay uga biyadiiday Kenya in ay markaa iska cadahay go'aanka soo bixi doono oo marka loo badinayo inay Soomaaliya markaa ku guuleysan doonto oo Kenya kaga guuleysan doonto haddaba Kenya maxay sameyn kartaa haddaba miyey dagaal ayay ku bilaabi Soomaaliya ma waxay bilaabi doonaan markaasi dacwadan maxkamadda ay soo saartay go'aanka maxkamadda go'aanka ka gaaraya nooc mu noqon doona dad badan oo ayaa arintaasi haatan falanqeynaya waxaana la sheegayaa inaanay Kenya diidi karin maxkamadda ICJ go'aankeeda waayo iyada ayaa u gudbisay dacwada markii horena aqoonsanayd haatan waxa la leeyahay markaa ma diidi karaan laakiin way diidayaan laakiin ku qasbayeen go'aankaasi ba leeyahay haddaba hadii ay diidaan maxay beesha caalamku ka qaadi doontaa tallaabataasi ayaa haatan la isweydiinayaa bal waxay tallaabo qaadi karto Kenya barnaamijyada maayo ku soo qaadan doonaa wixii kasoo koray barnaamijkani falanqaynta siyaasadda caalamku intaas ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.